daawadayaal kusoo dhawaada xubinta falanqaynta warka habeenimo ee telefishinka CBA. Xubinta caawa waxaanu ku falanqayn doonaa oo dul istaagi doonaa xanuunka xumadda oo farabaas ku haya bulshada qaybaheeda kala duwan bilihii ugu dambeeyey, halka qaar ka mid ah bulshadu ay u geeriyoodeen, kuwo kalena ay hadda ay xaalado caafimaad ugu jiraan isbitaalada kala duwan ee dalka. xubinta waxaa marti igu ah Dr. Cabdiwahaab Nakruma, agaasimaha guud ee fayadhowrka Somaliland iyo xidhiidhiyaha xanuunada faafa ee xuduudaha ku gudba. Dr. Cabdiwahaab, kusoo dhow telefishinka CBA. Ugu horreyn, Cabdiwahaab, balse guud bal xaaladda dalka ee xumadda bal warbixin naga sii. bismillaahi raxmaan raxiim. Aad bay horta u mahadsan yihiin CBA oo runtii si tabaruc ah ugu deeqay wacyigelinta iminka halkan ka baxaysa. Kani waa wacyigelin oo dadka bini-aadamka ama bulshada wax u taraysa. Markaan isdul taagno qodobkaynu u jeedno, waxa weeye bulshada, anigu technician baan nahay, waxa weeye waa la yaqaanaa, waxa weeyaan waa in anigu aan xaqiiqda wixii jira aan bulshada u sheego. kalsoonida bulshadana markastaba waan qabaayo. habeenkan soo fadhiisto iminka waxa kalifay dad fara badan oo caalamka ka soo hadlay, ayaa in looba ila waa in interviewga aad bixisid, bal sida wax yihiin. Markaan hadaba isdul taagay waxa weeye kaneeco la yidhaa AIDS Egyptians oo ku noolayd Asia ayaa 2016 waxaa imika waxa weeyaan khasaare iyo faa'iida mid kastaaba way jirtaa. isku socodka ama isku furanka adduunka oo dhan faa'iidana wuu leeyahay, dhinac kalena dee wuxuu ka keenayaayana tan oo kale. Markaa kaneecada wadamada ku noolayd ee inaga awal evelt bay ahayd tenu, waxa weyaan tenii hore ma aha, waxay ka timid Asia, waxay soo martay Jabuuti, waxay soo martay 2017 iyo 2019 ayay timid Ethiopia, South Sudan, waxay kale ku dambeysay xamar. Hadda oo aan joogno 2020 ama 2020 waxay kusii fidaysaa Afrika dhinaceega galbeedka oo kale, oo Nigeria oo kale ayaa laga sheegayaa iminka reportska guud ee WHO soo saartay. Horta taasay ahayd waa wax adduunka soo maray oo tadawurka mitalan wax kastaba dee waxa weeyaan xanuunka awal waxaa laga yaabaa in aynu xidhnayn xilli oo qaarad xidhan dee aynu ahayn. Maanta waxa weeyaan qofkii halkan jooga diyaarad buu raacayaa, caawa waxaa laga yaabaa inuu tago Maraykanka, caawa waxaa laga yaabaa inuu tago meel kale. Sidaasaynu horta iskugu furanay. Taasi waxay sababtay in kaneecadan markaa ay timaado. Kaneecadan markaa waxay kaga duwan tahay kaneecooyinkii hore. waxa weeye matalan haddii biyo macaan oo keliya awal ta hore ay ku noolaan jirtay, tani ku wasaqda xitaa waa ku beermaysaa, waxaa kaloo ku tarmaysaa wax ka yar kuwii hore. oo waxaa laga yaabaa iminka taayarka oo kale in biyo ay ku helaan, taayarkaas oo kale in biyaha ku sameeyey uu faafin karo intaas oo og xamood oo ka dhalan karta. Marka ay caynka tahay taasay ahayd. iminka marka la eegana waxa weeyaan dee laba u qaybsamaa. Marka sidan oo kale wax dhacaan, waxaan qofkii oo ay ku dhacday oo u baahan gargaar cusbitaal iyo in badan baa waxaan ku celcelin jirnay inta qashin kuu jiro ayuu cudur kuu jiraa. Dadku intaa markaa hore may fahamsanayn, maanta ayaa tii la taabanaya. oo haa bay Cabdiwahaab, xanuunkan maadaama uu ina soo gaadhay amba hawadahay dad ka yimid oo diyaarada soo raacay ha keenaan ama dad gaadiid soo raacay ha keenaanba, xanuunkii Somaliland buu soo galay, dad badan baa u dhintay, dad badan nahalis bay u galeen. mayse leedahay Somaliland way u diyaarsan tahay xaaladaha noocan oo kale? bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeyaan su-aal aada u fiican wey walaal. waxa weeyaan waayo aragnimo ayaynu leenahay, waxay nagaga horreeyey COVID-19.
oo ilaa imika uu dhamaaday ma oran karno laakiin covid 19 ku adduunyada dhame ay u ahayd kii way aragnimada ka dhaxlay ayaa horta wax muhiim ah kaas wuxuu dhalsiyay oo markhaati ka ahayd in aynu helay xitaa waad haysan baan malaya journal dhan oo laga qoray oo laga tilmaamayay laynagu faahfaahiyay dalka inuu afrika oo dhan dadkana tusaale u noqdaan wax kale ma ahayn waxay dadkii baa iskaashaday haddii miidiyaha tahay hadday tahay ganacsigii hadday tahay dowladdii oo waxaad ogtahay waxa la wixii socday oo dhan dibadda waxaa ka imanaya wax yar baa ahayd dabalyojo oo markii hore inoo keenaysay ama sublyska ama technicalka marka laga reebo waxweyn iskaashiga kale oo dhan waxaa lahaa dadka marka isku tashiga aynu samaynay ayaa horta keenaya inaynu waayarno u diyaar garowno oo kii hore inaan ka dhammaanin ayaa iminka kan dambe u yimid marka waxyaala badan horta waa inoo iftiiminayaano u diyaar garowgeena ama u dhuganuglaanteenu cabdi wahaabna kruma inta badan waxaad caan ku tahay arrimaha wacyigelinta oo dadku waxay kugu naanaysaan wacyigelin bulsheed inta badan waqtigii covid 19 waxaa la arki jiray cabdi wahaab oo sita microfone oo ka wacyigelinaya dalka amba sita caagad uu dadka gacmaha ugu buufinayo intaan xumadani timid dad badan waxay isweydiinayaan cabdi wahaab xaggee buu tegey wacyigelintaase aynu kaga hortegayno xumadda dad badani waxa ay sheegayaan inaan sidii loogu talagalay looga howlgelin adiga ma kuu muuqata cabdi wahaab kolley walaal waxa weeyaan marka run deeri aynu isku sheegayno oo inaan isqancinayn inkastaba dadku wuxuu ku leeyahay qayb waxaa laga yaaba barnaamijkani ma aha barnaamij cid kaliya leedahay wuxuu kasoo bilaabmayaa qoyska gurigu kasoo bilaabmaya wuxuu ka bilaabmayaa bulshada wasaaradda qof kastaaba eedeed inbuu ku yaalanaya wasaaraddu waa inay hogaamiso ama sheegto waa run oo meelihii ugu caansanaa imika maanta sababtan usoo fariistay waxa weyaan dad fara badan oo flowriska ah oo daawada ama doonaya imika waxaa laga yaaba marka la sii daayo programkan in daafaha adduunyadoo dhan dad fara badan ay markiiba fiilin ka bixinayaan taasaa kalifaysay gaab ugu jiray oo dee waxa weeyaan partnerskayga ama halbowlayaashayda c b a kamid bay ahaydoo c b a na waa tii maalmo xidhnayd marka taa lafteedu hakad way igu keenaysaa wacyigelinteydii laakiin wacyigelinteyda anigu waan wadaa mid lugeed ha noqoto mid qoraal ha noqoto kaa iminka saacadda aan joogno oo hadda saddexdii barkii weeyaan saddexdii barkii dad shaqeeya ma jiraan dee cabdi wahaab aan kaa dhexgale cabdi wahaab hadda waxaan kugula kulanay adiga oo ku jira howl maalmeedkaagii oo baabuurtii loogu talagalay in lagu buufiyo ayax aada u adeegsanayseen in goobaha biyo fadhiisimada ah goobaha dhirta ah in aad ka saartaan kaneecadii ood ka buufisaan si aanay dadka dhibaato ugu helin balyada lafteeda bal warbixin maxaad naga siin kartaa arrimahaas walaal waxaan kaa siinayaa waa anigan kulahaa waayo arag waxaynu helay cudurkii covidka ama 19 oo kale cudurka wuxuu inoo sheegay tanas tii lamidi weyy marka emergency dhaco ama xaalad degdega ay dhacdo waxa weeyaan waxaa iska kaashanaya dhammaan dadkoo dhan imika c b a dee lama khasbin qayb kamida iyagu ka qaylanayaayo aleen waxaa ku baxaya satellite baa baxaya eg waxa weeyaan beeruhuna waa dowladdii waxay ahayn buufintii markaa ay tahay taa iminkan ayax aan lagu buufinayn wasaaraddii iyo dowladdu waxay isla garteen dowladdu horta waa mid ama caafimaad ha noqoto ama meel madaxtooyadun baa laga wada xukumaa horta taasaa noo sahashay in wasiirkana aada ugu ammaanayna iyo wasiirka qorsheynta oo gartay in la sameeyo iskaashigii caadiga ahaa soo dedejiyey halkii ay muddo qaadan lahayd maxaale tallaaba loo qaato dadkii oo dhan iyo haddii bukuuray baahida taagnayd in aan la kafeyn karayn markaa waxay noqotay intaynu bar horta cid kale iyo hay-ado kale doonan lahayn dadku awl waxay ku mashquuli jireen hay-ado kale marka inaan lagu mashquuline waxaynu haysano horta aynu qabsano inagu oo dhexdeenna sababtaasay ku timid baabuurtan marka baabuurtani waxay buufinaysaa buufintii caadiga ahayd laakiin waxaa dhex yaalla haddana gurigaagii oo kale inaad dee dacartii iyo dhaqankeenu do wuxuu ahaa aad aada samaysid marka taasay walaal tahay waxaan ugu dambeynayn cabdi wahaab goobahan aada hadda ka howlgasheen
aad soo buufiseen oo kale marka laga yimaado goobaha biyo fadhiisimada ah dhirta beeraha ku hareereysan dooxa Hargeysa en goobaha kale idin qorsheysan inaad buufin doontaan halka waraan siir dul taagno dadkan oo cadeyno arrinku wuxuu u qaybsamayaa tirtirista meesha ay ku dhalinaysay oo wax weyn in la aaso in taayradii dhowrka kun ahaayee dowladda hoose ay qaaday dhinaca olaha nadaafadda ay kaga jirto dadkan aan ugu faa'iideysanayo khamiista soo socota inay tahay bishii u dambeysay ee ololaha maalintii khamiista la doonayo inaad ka wada qayb gashaan kaasi qayb weeyaan in taayrada iyo wasaqda iyo waxa dhan la sameeyo oo la jaro waxa weyaan maxaa haddana soo raacay wadaaddii haddana waxay ku jirtaa dhirta ku gabanaysay gaboodudka taasi waxa weyaan waa buufintan matalan meelaha dhaamamka oo kale ama biyuhu joogaan oo kale waxa weyaan in lagu shubo naaftadii oo kale si looga xidho kobarka marka waxa weyaan in la sameeyo kahortagista ama nuuradii oo kale meelaha qaarkood lagu shubo biyo fariisin oo dhan aynu ka jarro ayay tahay buufintana qaybtaasay tahay marka walaal waxa noo qorsheysan meel kasta oo la gaari karo saacadda in waxaan diyaarinayay wax weyn shaqadii caawa la qaban lahaa in aanu sii diyaar garoobaan kuma taban noqdo haddaan iska fadhiisto inaado waa la qabanayaa hadhow waxaa laga yaaba in qofku yidhaahdo gaariga waxbaa ka xumaa mishiinka waxbaa ka xumaa si taasayna ugu dhicin ayaan u ahay heegan maxay tahay meel kasta ama gobolada waxaweye imika waxa ku xigay waxaweyaan burco oo istaanbayga lagaga jiro oo meelaha ay ka jireen ahayd boorme oo ah eriyada matalan kaneecada marka horeba xeebaha oo kale loogu jiro xitaa imika waxaweyan waxaasoo dhan baa walaal ku jira meelaha biyaha dadkuna aan isuka ilaalino kan imika waxaweyan waa kala jaris ama hakis ilaahay baa wax tirtira ma odhan karno imikaan wada tirtilayno aan samaynayna laakiin waan dadaalaynaa ugu dambeyn maxaad fariin u diraysaa bulshada bulshada waxaan u dirayaa weyl aada baad u mahadsan tahay in sidaa c b a oo noogu deeqay oo kale cid walba ayana waxeega noogu deeqdo aynu iskaashanno aynu siyaasad ka dayno maxaa marka dhaliil waan yeelan karnaa ma odhan karno dhaliil ma lihiin oo boqolkiiba boqol bay nahay waxa weyaan dhaliil anigu waan leeyahay laakiin sidaynu u socon karnaa miyaynu qof baaba imika xanuunsanaya dhibaataa taagan wada jiro aynu kaga baxna mootaane laakiin imika xalay waxyaalaha dhacay oo kale inkastoo barkhad batuun naga raali geliyey waxa dhacay dhaamkii daami iyo soonihiisii oo kale ayaa la doonayay buufini ka socotay haaf markay joogto ayaa dad aan aada wax u garanaynin soo bara ku sameeyeen oo kale inkastuu naga raali geliyey xildhibaan batuun marka waxaan jecelahay dadku inay wada jir ma aha olola siyaasadeed iyo sheekooyinka iyo waa dad xanuunsanaya dhimanaya u baahan gargaar marka inaynu sidaa u wada qaadano walaal oo gacmaha la isku wada qabsado oo waxa weyaan macal c b a marka lagu daro dadkoo dhani waa dowladdii somaliland meel kale aynu kala jirnaa ma jiro marka anigu haddaan qabto mid kale hadduu qabto inaynu ku taageero unba laynooga baahanya aadna madaxweynaha waan ugu hambalaynaynaa sababtu waxa weyaan dee may suurto gasheen oo waxa weyaan haddaan kordi aanu amaawirtaa bixin in dowladdu ay mid tahay dowlad kale qabyaalada lama doonayo dowladdu waa inay mid noqoto imika gacmihiinaas waxa weyaan waa shantaa wactasamuu bixablilaahi jamiican aayaddaasaynu qaadanaynaa aad baad u mahadsan tahay cabdiwahaab nakruma